madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyay marxuum Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii tacsiintii raaya lagu diray heelada qaraabada iyo sidoo kale qaranka Soomaaliland uu ka baxay marxuum Maxamed Cali Shire, waxaana uu marxuumka ku sifeeyey oday nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada waqti badan geliyey oo qaranka Soomaaliland ka baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatil mawt. Maanta waxay ahaan joognaa aaskii Maxamed Cali Shire oo ahaa nin magaca Soomaali oo dhan magaciisa laga yaqaano, jenaraal militari ahaa, siyaasi ahaa, aqoonyahan ahaa, intii dabmara odayaasha nabadda ee Soomaaliland ahaa. Taariikhda raggii horaa sheegay aqoon aan iska hormaado aanu salaano barta waxay igu horreeyay shirki Boora. Markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid Ceergaabo oo ergada waday, isaga iyo rag badan oo dhintad oo fagarar ahaad oo fu-aad ahaad oo qaal badan iyo Cali Khaliif baa ka mid ahaad oo way badnaayeen. Markaa raggii soo unkay ee soo dhisay nabaddii bariga oo shirar badan ka soo galay, halkaasoo colaad xoogi ka jirtay soo dameeyey buu ahaa ilaa maalinta malaha intuu North America joogo mooye markuu xaggan Afrika usoo kaco kolley Hargeysa in badan buu soo jiray. Intaanu la ascaaro tegin, intaanu gurigiisa taleex tegin, kolley Hargeysa in badan buu joog jiray. Intaana waa la kulkulmi jiray sidaa la sheegay raggii hore sheegay in deggan oo madaxnimadu aanay ku weyneyn uu xataa markuu madaxda ahaan in mutawaadic ah ayuu nin ka sheekeynayay maanta wuxuu yidhi wuxuu ahaa ninkii u horreeyay afoone ku yidhi xamed siyaad barrinkii ku yidhi iyagoo malaha laba sano meesha haystay. War goormeen dadka ku wareejinayna waa naga ballan qaadno madaynu ku wareejinay ninkii walo baleere buu habaa layidhi. Waxaana ka muuqatay intii dambe deni wuxuu ahaa xilli aan hayn kuna magacaaba dowladda inta badanna suuqa jooga oo weliba aan weydhiisan la gabanin oo aadu dinaar jibka soddonkii sanasa nabad ka shaqeeyey dadka isu ururiyey wax badan badan nabadda Soomaaliyeed ku taray buu ahaa si odaynimo ah oo waayeelimaan dhulka jooga u malayn maayo in la arkay Maxamed oo malaha xafiis dowladdi ama ay madax siyaasi ay sarkaan xataa haddii loo yiro wuxuu jiray maayo mutag jiray inuu suuqiisa joogo u siyaasta abuu kalsooni qayr caadi ugu qabay waana shakhsiyaadka loo baahan yahay. Waxaanu taxsuu dareynaa qoyskiisii, caruurtiisii, orihiisii, faamiligiisii oo dhan, qoyskoodii oo dhan, qaranka Soomaaliland, Soomaali oo dhan si taqaanay nin weyn oo haybad leh ayaa dalka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis jannada ka waraabiyo. Halka waxaan u nahay Ilaahay ergo inuu naxariisto oo naxariis jannada ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto. Qaar ka mid ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii aaska ka qayb galay ayaa si qoto dheer uga waramay taariikhda uu lahaa jeneraal Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Waxaanu halka ka tacsideynaynaa geerida ku timid jeneraal Maxamed Cali Shire. Jeneraal Maxamed Cali Shire wuxuu iskuulka la qoray 1946. Waxay isku ladahayeen rag badan oo caan ah oo la wada garanayo. Cabdiqani Garaad Jaamac ka Garaad Cabdiqani kamid ahaa waa lodkii ugu horreeyey ee deegaanka Lascaanood laga qoro iskuul. Waxaana macalin u ahaa Cumar Carte Qaalib ayaa iskuulka hoose dhexe furay. Ninkii ugu horreeyey ee macalinka noqda ee dugsiga hoose dhexe Cumar Carte Qaalib ayaa u bilaabay ina Khaawi iyo ragga uu ka mid yahay Muuse Xaaji Diiriye iyo rag badan oo kale wuxuu dugsiga hoose dhexe ku qaatay degmada Shiikh. Markii dambena wuxuu u aaday jaamacad militariga ah dalka Ingiriiska iyagay wada socdaan Ismaaciil Cali Abakor iyo Axmed Saleebaan Dafle iyo ragga leh. Markii dambena wuxuu ka mid noqday saraakiishii ciidankii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed ee inta aynan kala soo noqon aynu isku ahaan jirnay magaca Soomaaliya. Xilal badan buu intuu militariga ku jiray kasoo qabtay oo ay ka mid ahayd taliyaha ururka ciidanku malaha markaa lix urur buu ahaa. Wuxuu ururka kasoo qabtay ururkii Baydhabo geed weyn meel la yiraahdo Deganaa iyo ururkii Beledweyn ayuu taliya ururka noqday. Markii dambe ee inqilaabka la sameynayey Ismaaciil Cali Abakor sidoo ii sheegay
وحال لو سو بدلي مقالة حمر وحال لو دي بحردي اللي أرنجري راك راك وحالو قيمة ياينة حردي لقاقبتي تلك انقلاب كهبين كل سميني ساقا يا اسماعيل على بكر ايام منا مقالة قبتي منا اوبريشن كتشو وحي انتا كدن بيي وحي يوجد بين الرماس سياسة قراص بضم بقبتي انا وقاد موضا قران ايو لكن وزيرك جناسيك إيه قدوميها إيه هجان كمالية ده حسبك إيه إن إيه دي سي إيه أنت عنك جرنا إيه وحقف تي مرارك قار كنا وحوقها وقابل سنة قبل الله ده حمر كده قال كسبن سبن سعودي وحبيس كيس فدي مقارنة اللي هذا بندوين دي شوهر هل كا أيه ده قال كسبن سبن إنك هو جاميني لا قالي سمارده إن عنك جرنا يا إني حمر كده ما نرجيك عنك أي كلا حرير ايو نقضي اساقو اندر اجادر لقاد ديگين لانا حيلين ايو سوق اسكن بريجر ماركي اي اسقبان واهين ورادي ميشا حيستي وافوين هقامين اي وحو عانكو هارون تينين نبات شعال لنا نسلو وينين نندقن كصومالي دا آد او شعال سيداو ايشاقاي بارو وضي اللورن شري ورير قيسا اها وحو ايقو يري marka uu xamar ka yimaado xamar ay u hargeysan noogu yimaado sida markuu ADC iyo wasiirka ganacsiga yahaa wuxuu la waxaanu la wuxuu nala fariisan jiray qol yar ayuu afar nin nagu la fariisan jiray isagoo hangool iyo maxawis iyo gooshaal wato oo aan hal askari ah oo bodyguard wadan aad iyo aad baan runtii uga tiraayay sanahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halka waxaanu u taaganahay madaxdi dawladda oo dhan gudoomiyihii madaxweynihii gudoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii golihiisada jeneraladii waxaa loo taagay oo aanu ka soo qayb galay aaskii maxamed cali shire jeneraal maxamed cali shire ilaahay ha u naxariisto maxamed cali shire sida la wada ogsoon yahay wuxuu ka soo jeedaa qoysaska caanka ku ah ama waaweyn ee reer laascaanood hadday tahay xagga ganacsiga hadday tahay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo dadka ka dhashay nin caana buu ahaa taariikhdiisii iyo waxbarashadiisii iyo xilalku soo qabtay iyo salabaan baa ka sheekeeyey waxaan kaliya una odhanayaa intaan ka xasuus lahay anugu markii uu dowladda ka mid ahaa ee golihii kacaanka la odhan jiray soomaaliya uu ku jiray nin degan oo asluub leh oo aan xukunka ku talax tegin awooddeeda awoodaha uu siiyey khibrad aan lahayn maxaayto aad dadka u ixtiraama ka xishooda aan wax kibira lahayn oo dadku kulligii wada saaxiib iyo ulo yahay ehel buu ahaa oo aad u wanaagsan taasu caan ku ahaa oo lagu yiqiinay wuxuu aad qayb weyn uga qaatay shirarkii nabadaynta ee somaliland iyo dejinta sagaashanadii 1990-kii ilaa iyo dhowr iyo 1990-kii kamu dhex bixin kii boorame min awal ilaa bilow ilaa dhammaad uu dhex jiifay kii ceeri gaabo ayuu ka qayb qaatay deegaanka laascaanood iyo sool aad iyo aad buu howlaha uga qaban jiray nin dhinac walboo laga eego maxanta bulshada iyo dadka iyo deganaanshaha jecel buu ahaa ilaahay u naxariisto nafsi daa'iqatu lmowt dee wakaa xabaashisii baynu joognaa dee maanta waxaynu joognaa aas qaran nin weyn oo somaliland ka baxay guud ahaana soomaalida ka baxay ayaa dhintay ilaahay ha u naxariisto maxamed cali shire sidaa la sheegay wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey somaliland waxbartay wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidankii somali scout ee somaliland ay lahayd markii dambe ee inqilaabkii uu ka qayb qaatay ee golihii sare kacaanka uu ku biirayna anigu waan yaraa laakiin sheekooyinka caanka ah ee laga sheegi jiray nin hadal dhiiran oo waxa khaladka ah ku dhiiran oo tilmaama arrinta khaladka oo aan ogolaan buu ahaa sida ay dadkoo dhan ay qireen taasaana keentay markii dambe inay kacaanka kala xidhiir furtaan oo uu shaqsi caadi aho bulshadiisa dhex jooga uu noqdo sidaa yaasin sheegayna nabadayntii somaliland iyo dhismihii dambe ee qaranka markii la dhisayey dadkii tiirarka waaweyn ee garaad cabdiqani iyo ay wada shaqaynayeen ayuu ahaa fagare iyo ilaahay u naxariisto way ka horreeyaan markaa maantana dee aas qaran baynu samaynayna waxaynu halkan u taaganahay waynaynu sabootino waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo
انت هسيان كسو كوبي يا إله نحرستي شنسي تاريخي سوى لغشي كي يودي بغو نغرغون ماينو لكن وحال اسكوا فقسين يوحوا هانين اوضاي او ديكين ودقن كي يقان وإيهات النعب وددكو سوكو مدي هاي مركزنا وكسونا إنو كسو كي يمي سومالان وسومالان حق كل هذا هاي وحكو برطي وكبر باري وانا يتوسع صواهتا إلى قبر جيسي هرقيسة كياني وحوطة كنا نورت أمريكا إن هرقيسة لغو عاصا إلى هاي إدمي قرقي وكبر باري كوكوري أي إلى هاي ديب وسوع لي وحنا تعسيو ترنا وحوي سمال لان أردن إهلا ديسي عرورتي سي فاملي أردن وحنا إلى هاي السبري يبان هاي نكوض السيو وإن كوض الدينتي سيدا لوغي شكيينا تاريخ السواية هيد تاريخ دير بولية لكن لما صوو دي كوبي كرو وحاول ما انت دي واسيو داعنا وحن الى هاي نحريس جناسيو انقنا الى هاي عينو كدبان نحريسو هل كاسا لوغو صعدا قف كستا حكا يربا سوية ويوم لغو عبرت قاطع مركا آدي آدبان والسلام عليكم ورحمة الله إنا لله وإنا إليه راجعون كل النفس دائقة الموت maanta halkan waxaan ku aasaynaa jannagaal maxamed ali shire ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo anigoo ku hadlaya magacayga ka qoyskayga iyo ka shacabiga Soomaaliland ba waxaan taasi u diraya qaranka Soomaaliland qoyskii uu ka soo jeeday facaweyna iyo dhamaan inta Soomaaliya taqaanayba jannagaal maxamed ali shire wuxuu ahaa nin weyn oo ka soo shaqeeyay dawladihii siyaad bare waqtigii dambana ahaa nabadaynta ka shaqeynayay in badan isagoo xilal badan ka soo qabtay bogiga sidii ay ka sheekeyeen ragii waaweynaa ilaahay naxariisti jannada ka waraabiyo qoyskiina samiriyay man ka sii xariirka Star Television ka Star Hargeysa.